عمو خلاص تقولون الثاني اللي هو الكعب تسبوه عاود يمكن نضرب معنا الحسيني شالا هذا هو مسكي وطر سكتة ونصود لنا وبلاونا إن شاء الله تعالى مدرن يا نبروي حفل دان عاوي عمو قران كان عاوي ويهاي قرشي سوريا قبقابني سو كل أرض هي أميرة مقر لجان كعيو يمشرع دوقة مقر لجان كعيا عبد الرحمن شهاب الجماعة كل كان حاسوا أجسامي كسر شقي كل حاس بدل دوقة كان أميرة لجان كعيو وجيت ككل كان يجيت كسبدل أو سر غبي حفل دان ويهاي إن دمان دليرة غير لجان كعيو هاي باهي وقبا إن الله حضان أما الله كل ما أما الله دود وذاكان مسؤولين تود حاهرة يجري وكل تبجمد ولا حيسا لأن يرادا إيو تدكى مسؤولين تا أما مشارف عنها نقضينا مسؤولين لا يسا نقضي هير دقمو هير ما بالقبلات إلا إيهار فدرا قلوه مركو أركي وكل تبجمد ولا حيسا لأن يرادا أقوى يهانين تا إيو تدكى مسؤولين تا وحو قلوه أبا مليل إنه والله أشغيه كلاح شغيه سيدي إسكو أركي لهايين شارس نسويه لهايين أقوي هنين تقال كعيو قال يرادا قال كعيي مسؤولين تود سيدو كلا قلوه وحو إسبدل كسامين يا هدي إلهي إنه وراح دي لأديك سنتيري وآهايين قال يرادا بريئة وحامات أجي دار نوغو قرأ قال يرادا بأديكاش يقول شدا مانتا هارنا إنان أمدو إرقا آه دان يردي بردئها حوار سبح وين فعلا إرانا دان يردو بقول كيبة الدبات إيشان أي بيهين برشو صلاني وا حقا تيادا لكن حقا تيادا باركتان بدون قلو سميه وحال سوء قادي وحا تيادا واسوء لغاي أو تيادا يتيادا كالبتان إني دان يردي آمنين إني يهين دان يردي بردئها واسمات شخاكو لها سيادرت قلو حقو آن صدي إنو كدا دعيا دان يردا kaga da fikirka ah inay yihiin dhalinyarada maanta oo aysan ahayn dhalinyarada bariga sidoo kale guluhu wuxuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo qof kasta oo diyaar ah oo ah inuu ka shaqeeyo danta guud horumarka gaalkacyo isku dabaridka dhalinyarada iyo horumarinta magaalada gaalkacyo dhalinyaradu isbedelkay doonayaan ma ahan isbedel shakhsiyan ah ee waa isbedel guud ee ka dhaca galkacyo la bedelo hab siyaasadeedkii ahaa maamulka galkacyo sidaa darteed mudan ayaa leh marweyn waxaan aad in kaga mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga ee caawa aadna u sharafteen aadna siiseen waan idin kaga mahadcelinaynaa dhammaan inta fadhisa xalana qof walba waad ku amaanatay kasoo qaybgalkaaga waxaadna caawa jaas u haysataa inaad la hadashid fikir bilowdaagtid دون دي سنة جيستي مشارف عن طوق النجمة أفر سنة سوسة عطا دي لها سوى كان نوحا جيري دونا قف كستو أوبا خان نو لوكرو لن يرادا إنو قلوه قيب كقاتو سيدي عيدا لن يرادو جارس بوهيني لها يين إنو يبعدكو دك إبتا وانا سنتين مركز محرائن بسو دوئيو مشارف عن طوق النجمة قاو تعيي جلودو عبد الرحمن الشيخ حسن قبل ديسا كل معاوة مرتي موريسي ودن هيرين تعليق وصوهم فريسو iyo hadii xilkan uu ku guuleysto waxyaabaha wax qabadkiisa ka mid ah in uu noo sharaxo waxaan rabaa Allah subxaanahu wa ta'ala inaan makaliyay caawa inaan isugu nimaadno kulankan quruxda badan ee maadmaliye marka koobaad marka labaad kulankan qiimaha badan khiyaarta ka soo qayb gashay qof walba mansabkiisa iyo mudnaantiisii magaciisaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo mudanayaale mar weyn aad iyo aad baa ugu mahadsantahay waqtigiina qaaliga ah ee aan halkan ugu soo horteen caaway marka saddexaad waxaan rabaa inaan mahadceliyo barnaamijka golaha isbedeldoonka runtii doorka weyn ay ka qaateen ee aana caaway nasiib u yeelano labeentii magaaladii aniga inay iskaayo hor keenaan oo isoo kaayo hor fariisiyaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin bacda mahadcelin walaalayaal waxaan rabaa marka koowaad inaan ka bilaabo tacriif inaan ka bilaabo aniga aan iskiin baro biidnillaah
magacaygu waa cabdiraxmaan sheekh xasan jimcaale waxaan ahay musharax u taagan qabashada xilka duqa degmada gaalkacyo afarta sano soo socda biidni illaah kun iyo sagaal boqol sideed iyo afarti ayaa ku dhashay degmada gaalkacyo aniga khalalaasihii iyo culaysadii kadib meel boqol iyo sideetan kilomiter u jira degmada gaalkacyo duruufihii ka dhacay deegaankeena ay geeyeen sagaashiyaaalamiin aan ku xifdiyay qur-aanka kariimka ah xeer fiican aan ka gaaray diinta islaamka ilaa iyo intii muddo dheer aan weliba kusoo dhex jiray intaa kadib labadii kun waxaan ku biiray anigoo aad u da'yar ganacsiga oo ku jira ka mid ah ahamiyaasha aan ku fakaray intaa kadib ganacsigaa muddo kusoo jiray labada kun iyo toddobadii maadiga waan ku soo biiray maadaaba aan diiniga ilaa markii dugsiga qur-aanka aan soo bilaabay ilaa markaas aan ku dhex jiray oo howlahayga shaqo ee ganacsi iyo diinigaba aan isku dhex waday runtii barashadiisa labada kun iyo toddobadii baan markaa arkay marxaladaha geediga uu caalamka u yahay iyo soomaaliya horumarada ay sii samaynayaan labada kun iyo toddobadii baan waxaan ku soo biiray inaan bilaabo qaybta maadiga runtii waxaa xusid mudan inaanan ka tegin barashada diinta islaamka halkaas aana ku reebin ee aan ayadana horu isii waday falilaahi alxamdu isla laba kun iyo tobankii markii la marayay waxaan ku biiray saaxada siyaasadda runtii aniga oo markaas barasho iyo la socosho dhow inaan la yeesho siyaasadda go-aan ku gaaray si waqtiga ku habboon ee maanta oo kale hami u isoo galo biidni illaahi tacaala waxbarashadii heer fiican baan soo gaarsiisiiyey alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo maanta ii masaalaxay diin iyo maadiba inaan kursigan soo hamiyo insha allahu tacaala aan welina kusii fakarayo haddii aan noolaado inaan kuraaska si sarraysa usii tilaabo biidni illahi tacaala walaalayaal arintaas markaan soo gabagabeeyey ee siyaasadda aan u soo biiray toban sano aan ku soo jiray runtii afarta sane ee maantay soo dhammaatay oo hogaaminayay duqa degmada gaalkacyo mudane xifsi yuusuf barre baa hamiga soo bilaabay waxaan ka mid ahaa musharaxiintii xilligaas ku soo taagtay maanta markii ugu horreysa maanta maalinkaasaa u soo istaagay sababo jiray iyo marxalado jiray oo markii runtii aniguna aan ka garaabay baan u tanaasulay xilligaas afar sano kadib alla subxaanahu wa tacaala wuxuu fursad ii siiyey bulshadii deegaankan dhammaanteedna fursad u siiyey afartii sane soo gabagabowday anigoo ahamigayii runtii sidii ula jooga magaalada dhexdeeda si gaarana u qiimeynaya afartaas ama maadaaba u tanaasulay marxalada jira dartood si dhow ula socday runtii shaqooyinka deegaanka iyo horumarka deegaanka ka socda intaba maadaama uu waqtigii soo gabagaboobay maantana ay tahay xilliga ku habbanaa in musharaxiintu ay u soo istaagaan hamigooda iyo aragtidooda aniguna aan horay hami u qabay mar labaad waxaan isku soo taagay inaan u tartamo qabashada xilka duqa degmada gaalkacyo afarta sano soo socota insha allahu tacaala runtii soo doonistayda aan u soo istaagay mas-uuliyadda intaanan ku dhawaaqin ee aanan bulshada hor imaan waxaan sameeyey qiimeyn badan oo marka hore naftaydaan isla xisaabta ku soo bilaabay mas-uuliyad waa la ogyahay culayskay leedahay diinta islaamku waxay ka qabtaa ka wada warqabna culaysyada iyo doonisteeda mas-uuliyad in la qaado marxaladda deegaanka iyo xaaladaha hadda xilligaana joogo
iyo su'aalo badan runtii aan waxa weydiiyay waan ka qancay oo baa in ma saabaxay inaan runtii fursad u helo inaan ku qanciyo naftayda mas-uuliyaddaas maanta inay tahay xilligii ku habboonaa ee aan u soo istaagi lahaa. Intaa kadib waxaan soo bandhigay musharaxnimadayda alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Runtii caaway farxad gooni ayay tahay, ma aha markii ugu horreysay aan bulsho hor imaado. Horey baan xaflad soo qabtay, kulamo badan baan soo qabtay, laakiin waxaan is leeyahay aad iyo aad bay caaway iiga farxad badan tahay kulankaani, sababtoo ah waxaan aaminsanahay jiilkii deegaanka iyo dalka wuxuu soo bartay dadaal ka dheer ku bixiyey. Maantana aaminsanahay aragtida anugu aan qabo oo kale inay qabeen, laakiin aanu ka soo hormaray. Waxaan qabaa inay caawa hortayda fadhiyaan oo aragti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan soo geliyey tacliinta maadi iyo diiniba sida ugu horumariyaan deegaankooda. Marka si gaara ay farxad igu tacaawa runtiina wajeedina soo faraysa. Intaa kadib walaalayaal, runtii doonista aan soo doonay waxaa jira qorshe siyaasadeed aan ugu talagalay biidni illaahi tacaala inaan idinla wadaago si aan ugu darsataan aragtidiina biidni illaahi tacaala iyo talooyinka ku aadan. Sidoo kale aan igu weydiisaan su-aalaha ku haboon sida u sheegay saaxiibkay maadaahir iyo xana cabdifaarax. Intaa kadib walaalayaal, sida la wada ogyahay, markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya 1991 gabi ahaanba waxaa meesha ka baxay nidaamkii ama haykalkii dowladnimo oo dalka lagu horumarinayay ama bulshada ay ku tiirsanayd. Caqabadahaas kadib, hawlihii mawduuca aan ka hadlayna ku saabsanaa ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacay haykalka ka sarreeyay waa duu baabaay, iyaduna waxay la mid noqotay qayb bay ka noqotay burburkii caqabadii ku dhacay. Maadaama ay caqabada intaa la dhacday, culayskaasna uu soo wajahay dalkii, meesha waxaa is leeyahay waxaa yaalla saddex qorshe ama saddex shaqo. Markaan taxliimiyey waxaan ka soo qaatay saddex qodob oo dadka bulshada deegaanka aada iyo aad arrin ku xeeran ama qusaysa ah. Shaqada koowaad waa shaqo runtii muhiimad weyn u leh bulshada, baahi weynna loo qabo, kaalinteediina aan la buuxin weli, oo ah baahi weli taagan. Kaalinta labaad waa kaalin sidoo kale muhiimad weyn deegaanka iyo dadka u leh bulshada ku nool, faa'iidana u leh haddii la qabto oo bulshada loo qabto. Laakiin aan aaminsanahay inay jiraan wax badan oo ka horreeya. Qodobka saddexaad, shaqooyin deegaanka muhiim u ahaa bulshaduna baahi u qabtay oo kaalintoodii la buuxiyey, wax ka dhiman ha jiraan laakiin meel fiican la soo gaarsiiyey. Qodobka koowaad markaan ku laabto, waxaan wada ognahay maanta baahida dowladda hoose iyo shaqooyinkii ku aadanaa sida ay Gaalkacyo uga maqan tahay, annaga oo dareemayna sababahaas inay ka timid burburkii dowladnimo ee meesha runtii ay ka baxday dowladda. Qodobka labaad waxa weeye waa qodobka ale waa laga horeeyaa. Sababta laga horeeya waxay tahay meel horumar dhammaystiran gaartay buu ku habay. Shaqadaasi waxay tahay maanta Gaalkacyo laga heli karo beero dalxiis oo dadku xilliyada masiinada ay tagaan oo ku nastaan, sidoo kale ilaalinta iyo dhowrista dhismayaasha taariikhiga ah iyo waxyaalaha la xiriira. Arrintaas marka waxaan aaminsanahay waa laga horeeyaa baahi amartiisa ka horeysa jirta.
باهيدا سمك روح سود اللي قلبها صدحات باهيدا ما أنت مهين كوا بمشدان وأنا من سنة هاي اللي تحي كنت قلب لقى مارمانا أرنتاس ولا على يلاو قلب كاسود اللي هاي ديجان كا دعمة كار كاية تكو حيران مهمة دعولة دائمًا تدور الغوصة وطيسة إنهاش أرنتاس ولا ليال وحانس لي هاي وآري لغا مارمانا دمان تينا إنا نشوف الكلمة مسكح دي يوحى صوبرة تينا وقت أكو قلسان أي مضان طيبين الله تعالى قضبك أن ربنا كسر هرمي قلب كسر المادة وقلب كلاه أن تحليلي وأن كنت تحليلي أرنت لقاه الرجال وبيرة ينسينا يو المرب لا كسر الرجال قلب كلاه وكارين دي سلب وحي وحن ربنا أن إرادة قلب صدحات أنا إرادة قلب كسر وحي هاي ضد إسحل قامي مادة الدولة دي مش أي كبر حضي ضد إسحل قامي ومشيت ده أن كسر جيدا وغير كم ده هاي التعقرين أيام باك شقيه واسيل اسكولاتك اما اسبتالالا اما بيها كورنتالا وحلو ذوقي عرماس قال انت واحد بعيه قال عصته هي ادو قربتشوب ايو هي ادو انت بقى قال انت صحبا كبلابان بلش انا قعنت كويسه وأنا أمين سنة إن مرور بأبهيين إن لك عبا صوت وأمانت إسبتال الله وكورك من هذا الودى وهيو ولو أحنا أمين سنة وحي أبهيين كورو قادس بضن لكن لا تباس كسوح الغابة دلال لأركو بحيي قوبها وحبر الشرع أساسي قادتك وحبر قبرو سيدو كلا تباس كوح الغامة بيوت كي ركبا اسكوح الغامة وملفع سوق غارسيي ومانت بيان نظيفة بلشدة إليها شكشغيي سيدا سلم من الكورنطة دي dad baa isku xil qaaway ayagana meel fiican soo gaarsiin waxaan aaminsanahay dhamaantood waxaan leenahay markii hore aad iyo aad loo maasiin dhamaan waa kaalintii laga rabay dawladda hoose maadaama ay meesha heekalkii dawladnimo uu ka baxay arinta isku xil qaameen waxaan leeyahay aad iyo aad loo maasiin wixii talo iyo kaalmo ay u baahan yihiin waxaan is leeyahay waa wax naga mudan yihiin inna la tacaala قلبك صدحات وآه باهيدة هذا التاغن كنت باهيدة هذا التاغن وامدة صوبتي إرام مانتا يسكسوا التاغن وحلكان وأنا وحلكان سوء استاغن بإذن الله تعالى وأنا مرحلة حلقة أن تاغن أميسانا باهيدة سنة تاغن تاغن ما دام بسيدة هاي أنا جا وحنكسر قاطب بين الله تعالى قرش سياسات كي جا أنا ما أنتي هدي أنا حلك أقول استو أنا إسلام هاي وملها أبا أنا إن لقهر مريض برشدة يديان كان وأسوق بين الله تعالى ولا ريال همين ذي دام فيشين كي جا سجود وعوسو قاطي وقصو كوي تضرب فضه وأيوه سبلا أسبوع عم بارسن qorshaha koobaad waxa ka dhigay dib u dhiska heekalka maamul ee dawladda hoose muxuu yahay marka muxuu yahay dib u dhiska heekalka maamul ee dawladda hoose okay wuxuu ka koobnaan doonaa dhowrkan sektor ko tayeynta xafiisyada maamulka tayeynta xafiisyada maamulka marka la rabo dawlad hoose halka inay ka shaqeyso waxaa laga maarmaan ah in la helo xafiisyadii ay ku shaqeynayeen oo waliba tayeysan u dhameystira qalabaynta kuwa hore iyo diyaarintooda diyaarinta kuwa cusub runtii waan aaminsanahay inay tahay arrin laga maarmaan ah labo kor u qaadida tayada shaqaalaha jooga iyo qorista shaqaala cusub oo tayo leh in la qaato ama la qoro shaqaale waa la garan karaa doorka uu leeyahay marka la shaqo soconayso waan dareemi karnaa
مهمدة وأوليها شغالة تجارة شغالي هوري وجوهي وحبا ين تابرين لافرة ورنتي أقنتو ذا وحي عن كرقاز لو سبين كريو لو سمايو ورنتي حرف ضي تابر بدن يدلال بدن لو بحيو سيدو كره أنت أورت إذا فدسان قيمة عبدان ودلك وحبرشة وسؤال جنتي أنت كله دافع جوكتا دقمة يديكان هذا كل حرام له شقالة طيارة إن لقى قرء الله قاتو كشقين تا دولة هوس صدق ديار أنت قرشة وكوه الجل يوم معمر أفرت سنة رصاصة بين الله تعالى دولة نولي بكرسيك اسمها وهيها بحنت أدقيلة عامكة ديغان كان يديغان هذا هو السبادة وحقوق ذا كله وأنا يهلان قيب والبا حقوق ذا ماشا عيكا قادن كران يحافيسك حافيس والبا حقوق قابل سيهاي وحانا همسان عيطاه لغا مارمان بإذن الله تعالى سينو كلا أبو ريستا حرير وناكسان أردح مرا دولة دخوصي iyo qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedka heer gobol iyo heer state iyo sidoo kale hay'adaha horumarinta ka shaqeeya ee degmada ka shaqeeya inta ku xiran qodobkaas intaas aan ku soo koobay qorshaha labaad waxaan ka dhigay bilic soo celinta magaalada iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha asaguna wuxuu ka koobnaanka doonaa wuxuu ka koobnaan doonaa biinillaahi tacaala ka shaqaynta nadaafadda guud bilic mar haddii laga hadlay waxa koobaad waxay noqon doonaan nadaafadda ilaahay sharciyeynta dhulalka iyo dhismayaasha magaalada aysan dhicin dhul bannaan oo sharciyeysnayn labo aysan dhicin guri in la iska bilowo runtii intii la geynayay booska 2020 kala ii bilow laakiin ay dhacdo qorshaha dawladda hoose waxna u qaabilsan iyo process nidaam sax ah inuu soo maro bin ilaahi tacala marka la dhisayo naqshad u samaynta magaalada waa dareen kana naqshad marka la yiraahdo master plan waxay u baahan tahay gaal ka imaanta waa arin waxa isleena waa dareen kale bin ilaahi tacala أفر كوعي قرينتا بلشرة دباعتها نظافة حمالة ديغانك إن بلشرة اللي هو وعي قريب وحا وكيني كارو نظافة درع كيني كدنا ولا ودوقي هاي قضم كشانات فريدة يون اسمها ودوينك مقالي كوا محاجرة بحسن وحرن كوا اسم الربا إن شاء الله تعالى كوا أباهن إن هذا كذب سيد قلب قارك حسن مركل يا نخشط الحصاب حي ودوي الحصوب أنت رب بين الله تعالى لبرلح حل وهرد حل الروابط اللي بيها عند رجال مجالة فريستا ورنتي اللي بقى عاف ما كوه يديك عن وده أجن هاي مركة أي مجالة بيو ده فريستا sida ay noqonayaan iyo marxaladaha ay yihiin iyo in runtii ay intaanay waxaan filayaa waa xog caaw laga siinayaa ma jirto todoba horumarinta ganacsiyada deegaanka ganacsigu waa tiir dhexaad sababtoo ah waa dhaqaalaha deegaanka ku kala soconaya isaga ugu muhiimsan horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada wasaaradda qusayay laakiin door bay ku leedahay dawladda hoose deegaan mid walimana wala wada ogyahay dawlad goboleedka wasaaradda ka wada dhisan shaqooyinkana midba midba qusaysaa laakiin dawladda hoose mar walba door bay ku leedahay دور كه أدنى من ومن وبك قالنا سبحان الله قرشا صدحات عن كده جاي أورورين ترى قالها خرمرين ترى ديجان كا أمسيدا كرادي لود عنشر عنشر أورورين
qofkaas wuxuu ka koobnaan doonaa kow abuuridda jawi is-aaminaad ee dhex mara bulshada iyo dowladda hoose. Marka la leeyahay canshuur ha la qaado ama canshuur ha la aruuriyo, waa wada ognahay marxalada adag ee ka jirta iyo tirtiridda fahamka khaldan oo canshuurta laga haysto. Fahamkaas khaldan muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa maanta lacagta laga qaadayo ma waa la lunsanaya iyo xaggee loo dhigayaa iyo xitaa dadkii qaar inay aaminsan yihiin haddii la canshuur lasoo qaadoo wara u dhowaan war canshuurta haddii wax lagu hagaagsanay canshuurta wadiiqada ay leedahay haddii loo marayo runtii waxaan isleeyahay wax badan baa ka qabsoomi kara bulshaduna danaheeda guud bay ku ilaashan kadhaa. Fahan wanaagsanna waa u bedeli karnaa marar inta badan oo fikrada laga qabo wax badan baa laga bedeli karaa haddii sida saxda ah looga shaqeeyo biidn illahi tacaala. Sidoo kale habsami u maamulidda dhaqaalaha lasoo ururiyo iyo samaynta xisaab celin daahfuran marka bulshada dhaqaalaha laga soo ururiyo inaan ka sameeyo insha allahu tacaala aniga iyo maamulka hogaaminaya hadduu ilaahay nagu guuleeyo kursiga xisaab celin daahfuran. Qorshaha afaraad horumarinta barakacyaasha wuxuu ka koobnaan karaa sidaa soo socota: dejinta qorshe horumarineed oo barakacayaasha ku aadan; labo, gaarsiinta adeegyada aasaasiga ah xeryaha barakacayaasha; saddex, la dagaalanka faquuqa barakacayaasha iyo xuquuqdooda; qorshaha shanaad, horumarinta dhallinyarada iyo haweenka. Wuxuu ka koobnaan doonaa sida soo socota biidnillaah: abuuridda xiriir wanaagsan oo dhallinyarada, haweenka iyo maamulka dowladda hoose dhex mara; labo, doorka horumarineed ee ciyaaraha ay dowladda hoose ku leedahay iyo dhiirigelinta dhallinyarada sporting; saddex, ka talagelinta dhallinyarada iyo haweenka go'aamada horumarinta deegaanka; afar, shaqo abuurista dhallinyarada waxbaratay ee ku sugan deegaanka; runtii waxay marangalaa ugu nahay qodobadaas. Waxaad dareemi karaysaan marka la yidhaahdo horumarinta doorka ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhallinyarada sportiga waa wax runtii muhiim u ah bulshada, sidoo kale ka talagelinta dhallinyarada iyo haweenka go'aamada horumarinta deegaanka. Waxaa la wada ogyahay maantay bulshada shaqaynaysa doorka dhallinyaradu ay kaga jiraan kaalinta nabadeed, waxbarasho, horumarineed, hooyooyinkana sidaasi la mid. Maadaama deegaanka aan horumarin u rabno biidnillaah, waxaa muhiim u arkay inaan ay tahay inaan tirada lala wadaago. Sidoo kale shaqo abuuris qodobka waxaan ka wada warqabnaa dowladda hoose ma ahan maayarkay ku-xigniinsa xogayaha maaha, waa wax ka mug weyn oo sida ay tahay haykalkeeda maamul haddii loo dhammaystiro bulsho aad u badan ay shaqo ku filan ka heli karaan, laakiin waxay u baahan tahay broseskeedii in loo soo maro. Marka hore biidni illaahi tacaala waxaan ka fakarayo maanta aniga hadduu ilaahay u goyeeyo xilkaas bay ka mid tahay biidni illaahi tacaala, waana muhiim maanta waa ka wada warqabnaa in miise waxbaratay waxbarasho ku jirta, sidoo kale bulsho kaloo badan shaqala'aan ku ah iska daa deegaanag iyo galmudug aad degmada gaalgacanta ku xeran caawa waa noo qiyaasay sooma maasha allah. Qodobka kale, dhiirigelinta ururada dhallinyarada iyo haweenka ee horumarka deegaanka ka shaqeeya.
هذا هو ناي إن أورونا ليرو يهويين إنتوا أي كشقيان خورمرين تديان كان سيارة كردوان أيوة رنتي شغلة كانت وهايا وما أنتي عاد عاوي أول شيء كرنو ماذا بان مغلين أي أورهبن أو يهويين ما بدل يرو كلمة مهمة runtii ka soo shaqeynay bulshada dhexdeeda qorshaha lixaad xoojinta amniga iyo cadaaladda wuxuu ka kaabnaan doonaa sidaa soo socota biidnillaah abuurista deegaan nabdoon oo maalgashiga soo jiita marka la yiraahdo gaalkaci waa nabad aad bay nabadeedu u waartay boqolkiiba boqol wey maasha allah waxaa imaanaysa qof walba inuu runtii dalxiis u soo aado ganacsi ka sameeyo ku noolaado u soo xiiso waana wada dareemi karnaa arintaas kaalinta iyo mugga ay ku leedahay nabaddu deegaankeena iyo nolosha bini aadamka intaba sidoo kale diiwaangelinta dadka maxaa dadka loo diiwaangelinaya xoojinta amniga galaya qodobka in dadka la diiwaangeliyo waa muhiim in gaalkaca la diiwaangeliyo wax culusna diiwaangelinta dadka si amniga loo xoojiyo in dad la diiwaangeliyo gaalkaca la diiwaangeliyo wax aad u culus maaha waa laga yaabaa dad badan u arkaan arrin aad u adag laakiin marka nidaam loo sameeyo magaalada xaafado u qaybsan tahay laamay u qaybsan tahay falaray u qaybsan tahay waa ka wada warqabnaa arrintaas marka nidaamkeeda loo maro dhallinyarada waxbaratay loo qoondeeyo agabkooda ku shaqayn lahaayeen la siiyo wax yar bay noqonaysaa biidnillaahi tacaala waana arrin si aad u fudoo iis ah loo gaari karo ilaahay adigiisa aaminsana biidnillaahi tacaala sidoo kale derisiinta xaafaduhu waxay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada waa maxay deegaankan bulshada joogta ma isdhexgal bay u baahan yihin haa waayo meeqa xaafadood bay hadda gaalkacay kooban tahay meeqa laamood wey meeqa falar bay u qaybsan tahay waxay u baahan yihiin bulshadaasi guddoomiye walba inuu fahmi karo qaybta uu xukumo meesha ay ku egtaa meesha ay ka bilaabato guddoomiyaha ku xigaa meesha uu xukumo iyo halkay ku dhammaato waxa u dhexeeya ay wada leeyihiin iyo waxa u kala gaarka ah marka waa derisaynta xaafadaha runtii magaalada arrin aad xoojinta amniga asaguna wuxuu ka noqonayaa kaalin aada muhiim u ah oo asaguna dhibaato badan ummadda u geystay oo sababay in qof si sahlan xabadda iskaga dhufto in caawida magaalada xilligii ummaddu seexato xabaddu iska dhacayso har iyo habeen bade dhegaheena waxaa ka dhawaaqaya ugu badan xabadina tahay miyaan ma dareemi karnaa xabadu hadda intee la-eg bay dadkan dhegahooda ku soo dhacdaa waa arrin aad iyo aad runtii xarun badan u leh sidoo kale caqabadaha naagsa waxaa ka mid ah hawada ogtihiin bulsho dadkan muhiim u ah in dariiqyada ama laamiyada shantaraalka ee magaalada lagu dilay oo wiilal yar ku dilay weliba aan laga jawaabin xataa mararka qaar la kari waayo ilaa allah u naxariisto xataa mas-uuliyadda dadka ka saarata xataa in oran waayaan ilaah u naxariiso inta soo istaaga ma idinla tahay inaa aqbalno ama iga aqbashaan haddaa caawa mas-uuliyadda qabto oo kursi imaado waxyaalaha noocaasa inaan indhaha ka laabto ka warwareego ma igu suurtagal ma tahay bulshadu aqbasho inaan dee hoggaanka sidaa ku hay maya aaminsan marka dhammaan marka la isku soo xeeriyo biidnillaahi tacaala
قدب كاس أبنه وهلا اختبرته مقالده وأنا من سنة هاي شيء أقل مقوين إنه هاي مركة قدب قدب بيجي قليلت أن لا يهان وحوي إلا ما أمان كشقين أيام مقالده أيام مامور كشقين أيام هير قبلي هير دقماء حديثا يقول شدوها اسكو أراكتي حديثا كأهين إن أبني الله سبب ما شقين كرتو أوقف اسكو أتشو أما أقول لك هين عاوي قولي عبد الرحمن قفك سوق قلي دباتة الملايقية أما متك لليه هو إن هبلو هالكا سلتاقية وليا آدي كرية وحا وحيالها نوع عاصر لم نتكاء يين كلو كسي فربضان بوحان آمن سنة إن أبا هانتاي مانتاي مرحلة مضان إن أنك قدوم أرنت أمنك ولا لي روح آمن سنة خوض آدي آد حساس وآيرو يهي ونباحان إنتاني والله بنتي مقالة دا إنك بدنو كلام مقالة دا جوكتا إيو دمان إنتا قدام غنيس الدقان كبا إنا إتعاي إنا إديرة تساران فونتي نبال لآن نور المجرتو الحمد لله رب العالمين وچي يلا ورانا درس كآن هاي وعنا عمزان هاي مرحلة دي دقارة سوى الله عبطي ما أنتي وحب عبا كب الله من دمان إنتي قصو شقي سمح لي آذي أدو ماسيهي وجه ونكسن بها مغضى إلى هذه الكيس وأنا نعم سنة إن شاء الله تعالى إن سلاسة سكسي حبا لغسي وذبين الله تعالى لما نمرك الله يسخد رأى أمنك وحفة عن بعض كب الله ونفت وزارة أمني وطلعه وحي قاضي هذا مهم وأنا نعم سنة إن هاي أرن وحفة عن الله تعالى كرا لقب الله إن شاء الله تعالى لما يستركي سنة وأنت إن شاء الله تعالى عن أتاقنا يبدو الله أنه يقول إليه حلقاس قرشاهي قضب قاس إنسلا أمنك أنت كتير وحاي أدام بيه كقال شهد دور كدولة هوسي هرمالين تعدالة وزارة عدالة باكدة دولة هوسي دولة قال كعير دور بكولة إن شاء الله تعالى إن الدور كده كقالته تجينت عدالة وحكا قادم أيضاً وغضبك يقدم بيا قرشان لحاذو عدالة غضبك تضمان يعني كسو قطب أيوه أركتين السياسيين يقضب الله أمارك إلى المهمه مانتك ديقان كان عدو إلهي وقول أيوه عن إسلاحي هو مهم غضبك تضمان قرشان سوحي يسدح قلك إيانا واتكوه النوال عشاء بلشد اللبضاء إلهي قلك أرنتاس وحي هرمودو تعي بلعنا قال كعيو شريتان كيدا نلوش أول على كودا نول قال كعيو مركا سيدا صوصو عطان كوكو من بإذن الله تعالى وحاوص إمانا يقولب كاس حوتينتا حرير كاللبادة دولة خوصية اللبادة نرع مقالة قال كعيو من تقلبو يندك كيدا بطلان سيدو كلا كقيم قاعدة شغل اسكو حركة بالشغل سيدا حتى تطبط اسكو حركة عاملهم سيدا حتى تطبط اسكو حولان ومضاش حبينك اهي رنتي اسلحك قيم قاعدة شغل اسلحك لك بالشغل اللي بضع لها أردت اسكو حفوظان إساء إن بالشغل قال كأي هل مقالوه وحا هل مقالوه أركرانا وحا كمير آه إن بلشة إسكو عرقتها استعال ولا نمو درنسان ديبو آخرية دقال كي محال لقفعي سمحال وخسار إنتاس رونتي كفكرة ولا ليال وحاي قدام بيا تضباع وبانو كسو كوبي ومن وليبا أي كل احتفظ رونتي وحاي لسوكو بكريم لكن أنا وكو تحليلنا يسا عدية وقتها أنا عيزانو بإذن الله تعالى iyo waxyaalaha main boontiga noo aanan runti halkan ka taabto ayaa intaas ku soo koobay marka inta laga soo gudbo waxaan aaminsanahay waxaan u wada baahanahay dawlad hoose oo ka ballaaran kana fikir duwan timbare iyo ku qaraabasho warqada timbare iyo waxa uu jirtaa ka baaxad weyn
mahadsantihiin runtii waxaan filayaa caawe fursad aada qaali u ah baa ilaahay subxaanahu watacaala kulankan nagu suurtageliyey haddii ilaahay subxaanahu watacaala uu igu guuleeyo afarta sano soo socota qabashada xilka duqa degmada gaalgacay qodobada halkaa ku qoran biidni illaahi tacaala marka koowaad waxaa laygula xisaabtami doonaa fulintooda insha allahu tacaala haddaan kursiga imaado warqadana fayl baa noo gelin doonaa saas kula xisaabtana insha allahu tacaala oo beri ay ula xisaabtana ilaahay idamkiis kuran noocaanoo kalaa iyo kuwa ka ballaaranna haddii aan xilka ku guulaysto waa iskugu imaanaynaa ma dhici doonto inaan meelahaas ku gambado oo idinkuna baraha bulshada iga soo taagagelaysaan haddii aa warrinta